alaamu alaykum waramatulaahi wabarakaatu nabaddaawadayaal meel kastoood joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka arabsiya news qodobadaad wararkayga xilliganaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda somalilan oo ka hadashay dagaal ka dhacay magaalada las anood iyo sababaha ay uga soo baxeen ciidamada qaranku taliskii goojacade madaxwenii horeedalka marakankawaaaagasi sidoo kale intuu warku socda waxaad ku daawan doontaan maxaa sababay ama galaaftay geerida ku timid hoggaamiyihii kooxda fagnar ee dalka ruushka berigooshin dhaawadayaal kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna kuwaa iyo kuwo kalooo faahfaahsana waxaad ku daawan doontaan warkeennuofidsan xukuumadda somalilan ayaa ka hadashay warar si weyn bulshada u jahwareeriyey oo la xidhiidha ciidamada somalilan ee ku sugnaa saldhigga goojcadde ee duleedka laascanood kadib markii maanta baraha bulshada lagu faafiyey kooxaha maleeshiyaadka iyo huwanta ah oo ku dhex dhaantaynaya saldhiggaa uu ahaa mid ay ku guul daraysteen marar badan inay gacanta ku dhigaan sidoo kale waxaa soo baxaya in aanay jirin awood ciidan iyo cudud ay kula wareegeen kooxaha maleeshiyaadka huwanta saldhiga goojcadde balse waxaa jira warar aan xaqiiqadooda la hubin oo sheegaya in qaab qorshela'aan ah lagu soo raray ciidanka taas oo wararka qaar ku eedaynayaan saraakiisha qaarkood oo qaatay go'aanka oo ahaa mid aan laysla ogayn iyagoo xidhiidho hoose ay saraakiishaasi la sameeyeen kooxaha huwanta wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya halka ayaa sheegaya in taasi ay sababtay in ciidamada qaarkood kusii baaqi ahaadaan halkaasi iyagoo aan waxba kala soconin go'aanka balse xukuumadda somalilan ayaa ku tilmaantay istaraatejiyad ciidan in lagu soo raray ciidankii fadhiisimaha ku lahaa bariga laascanood qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga somalilan gellinkii dambe ee maanta oo jimca shan iyo labaatanka ogost abakunyoadayaaaanayaa lagu sheegay in ciidamada ka soo guuray halkaasi ay soo gaadheen fadhiisimo lagu tala galay balse dhinac kale waxa ay ku macnaysay wasaaradda gaashaandhigu guutooyinka weli aan warkooda lahayn kuwo ka lumay waddooyinkii loo qorsheeyey inay soo maraan oo aan soo gaadhin goobihii loo qorsheeyey hase yeeshee war-saxaafadeedka laguma xusin dagaalkii ka dhacay halka iyo waxa khasaare ah oo soo gaadhay ciidamada somalilan iyadoo shacbiga somaalilan ay aad uga cadhaysan yihiin wararka dhiilada ah ee kaga imanaya magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool daawadayaal wixii war ka wixi soo kordha waxaad kala socon doontaan halkan arabsiga news wararkayga ka dambe madaxa kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ruushka ee fagner iyo feni brigoshin oo ka mid ahaa toban qof oo saarnaa diyaarad gelinkii dambe ee arbacadii ku burburtay ruushka dowladda ruushka ayaa xaqiijisay geerida brigoshin oo bishii juun sameeyey isku da afgembi oo ka dhana ciidamada ruushka diyaaradda dhacda ayaa kusoo beegmaysa iyadoo warbaahinta ruushku ay wariyeen in jenaraal sare oo ku xidhnaa brigoshin laga qaaday xilka taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi diyaaradda burburtay ayaa waxaa saarnaa saddex duuliye iyo toddoba qof o

waxaana ay ka kacday magaalada moskow iyadoo kusii jeeda magaalada santr bitersburg waxaanay ku dhacday <muchas> meel boqol kilomitr dhanka waqooyi ka xigta caasimadda ruushka haddaba maxaa galaaftay hogaamiyehii wagner ee geeriyooday xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in brigoshin ay galaafatay degdegii uu ku soo koray sallaanka awooda xukunka ruushka isagoona lahayn waaya aragnimo siyaasadeed oo ku filan oo ka badbaadin karta siyaasadda loolankeedu adagyahay ee shirqoolkeeduna badan yahay rigoshin waxa ay isqabteen rag awood badan qaarkood sida wasiirka <muchas> difaaca iyo taliyaha ciidanka waxayna ku guulaysteen iyagoo waaya aragnimo la'aantiisa ka faa'iidaysanaya in ay odayga qoorta u geliyaan geedkii uu degdega ku soo koray degdegna ay kaga dejiyaan ayuu cabdiraxmaan cabdishakuur ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bartiisa facebookga siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi dadaal inta uu ka qabo magiciisa ayuu ku diwaangeliyey laba diyaaradood oo isku eeg oo aan la kale garan karin isku wakhtina kacay wuxuu kaluu samaystay nin u muuqaal eeg oo aan isaga laga aqoonin oo uu diyaaradaha midkood ku qoray sidaasoo ay tahayna waxaa loo badinayaa inuu diyaaradda dhacday saarnaa

kuwada wareegsan maalqabeenno iyo warbaahin iswata nidaamkaasi oo ah oligaadis loo yaqaano hayaadda dowladd waxaa awood badan shakhsiyaadka laakiin berigooshin wuxuu kuwa kale kaga duwanaa inuu degdeg ku soo koray sallaanka awoodda xukunka ruushka isagoona lahayn waayo aragnimo siyaasadeed oo ku filan oo ka badbaadin karta siyaasadda loolankeedu adagyahay shirqoolkeeduna badan yahay odayga awoodda haystaana uu yahay ma sareeye ragga ku hareeraysana ay yihiin kuwo ficiltan iyo isbarabixis u ka dhaxeeyo kuna beratamaya daacad ahaanshiyaha duqa iskuna ilaaliya berigooshin waxaa isqabteen ragga awooda badan qaarkood sida wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka waxayna ku guulaysteen iyagoo waayaarag la-aantiisa ka faa'iidaysanaya inay odayga qoorta u geliyaan geedkii uu deg dega ku soo koray deg degna uga dejiyaan madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump ayaa laga sii daayey xabsiga folton country ee magaalada atlanta ku dhowaad labaatan daqiiqo uu halkaasi ku jiray kadib markii lagu soo eedeeyey dembiye la xidhiidha iskudaygii uu ku doonayey inuu ku baabiyo guuldarradii dib u doorashadiisa a ee doorashadii gobolka georgia waxa uu yimid xabsiga wax yar kadib toddobadii iyo barkii b m saacadda magaalada atlanta iyadoo halkaasi looga qaaday sawirrada laga qaada, Sa qaada maxaabiista intaasi kadibna la shaaciyey waa markii afraad ee ump laxidho shantii bilood ee lasoo dhaafay trump ayaa la sii daayey iyadoo oo la sugayo dacwadda kadib markii uu dhigay lacagdhan laba boqol oo kun oo doollar oo ay qareennadiisu horraantii toddobaadkani ay kala xaajoodeen xeerlaaliyaha degmada faltan fani williams kohor inta uusan raacin diyaaradii ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada atlanta waxa uu si kooban ula hadlay warfidiyeenka isagoo ka hadlayay xadhigiisa wixii halkan ka dhacay waa cadaalad daro waxqalad ah ma samayn qof walbana waa og yahay ayuu yidhi trump wax khalad ah ma samaynin gebi ahaanba waxaanan xaq u leeyahay xaq kasta inaan ka hor tago doorasho aan u aragno mid aan daacad ahayn ayuu trump ku daray wuxuu diiday inuu ka jawaabay su'aalaha ay saxaafaddu weyddiisay m jiro madaxweyne hore oo maraykan ah oo lagu soo hogay dembiyo laakiin trump ayaa hadda wajahaya koob iyo sagaashan dacwadood oo ka kooban eedeymahooda kuwaasi oo lagu soo hogay falalkii uu ku kacay kohor intii lagu jiray iyo kadib markii uu xilka madaxtinimada ee dalkaasi dhammaaday horaantii laakuyokoawaayaaqdobayugudabeyxiitontwarli warka war kulmionkagatgaaalaamu calyum wramatulaahi waarakaa <muchemita> da ma e e, ka mid tahay xoolodhaqatada soomaalida ee doonaya inay dalyeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho caraf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay waddanka gudihiisana diyaarkuugu ah hore ugaad warshada bordheri miilis oo soo saarta daqiiqda iyo carafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo carafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada soomaalida haddii aada doonayso carafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahayhoread boudri miris duleedka galbeed ee magaalada hargeysa gaar ahaana deegaanka abaarsa